oo iska celinaya lemaan aan wax ma kuysaninbo. Hay-adda media ma xasuusta gabadha waxay ku leedahay soo tuudhay ma xasuusto. Hadda uu soo dhacdana waa xiriis madax dhukiisa hadda muka soo kacay. Hadda uu soo dhacday. That's why. Dirka ma lagu daare. Allah. Dadka idan waa la farxay. Maxaa lahay maanta cunug wax soo baxay oo like has dirgax markaas soo baxday like week ago ay soo baxday. Marka aad dhalatay. Yeah. كدي بس صباح دي اوكي. فاك ودينا. مي مقلوصة ارتاك ودي محمي. ها معاك ودينا سك. المر سك يا. waxaan ku weydiinaa mii maqashaa sanadkee dhalatay. Game soo qabso. Okay, anaa kuu soo dirayso. Caawa dadka feeraha feeraha xanuujisay. May walaal aan idinkaan igu qosolsiinay wallaahi. Su'aalaa ku weydiiyo. Shushu Cabdalla. شوشو عبد الله كم كلوز؟ شوشو عبد الله كلسوني من قبل تدو سي يا ها كلسوني لا انت اللي هيك قبلتها دول يعرك كجر اوكي كلسوني بدنا قبلتها ميا يب اوكي waa waca guuroon usoo bandhiganaa no okay waa waca waxaa dhaha shuusha ay seeta ma fiican tahaa caruush waay xaaladda ka waran inaa ku guursadaa rabaa maxaa ka leedahay haddee haa dhahdo iyo haddee maya dhahdo inaa ku kala xukumaa rabaa adiga marka inay haa dheeso wait inay haa dheeso may kula tahay mis inay may dheeso kula tahay maya dhehe may may dhehe ha maya dhehe hadday hayaa buu hayaa hadday dhaado markaas problema haysta musuu karta aras no problemi waxa kaan loo sdaaf hadday hayaa i dhaadone maxaa dhacaay ma dhahaysin yow okay how show you I need this in a dehenin because waa kalsoonaha no waa ku kalsoon tahay ha okay haddaan kaa badiyaan waca adigana haddaa iga badisadaa wace badisaa ku kala waceenaa bas اوكي هاي من انا انا ما حدا دعوة يا ما حدا وي انا قاعد كو دها كو دها هاي اوكي هاي يا ايجو برو يلا حمي قتك يلا حي تقني مسج او قرن دورا دب مالها دازن معناتها يوين غري نو نو انا هدا ايجو بس وحاوة سمارة حد وع معه أنا كابد إنه حد وع أنا فيري بس مع يلا قاري بس حد وع حد رايد نوع الله نيكو نيكو ما حكود عن يو مايا إذا رد إنه وح كود عن أنا كلني قوي وكويسة لكن كلني قوي تاسم حد وع حد رايد نوع you know he's really mad when he said that حد وع you know guys وح ناقصين أبن كود حد وع ما ما كأي بس وع هاي مرك هاي هاي مرك مرك كابدي مرك يقبل زيت وع هاي
كلسوني الله رب مقتاي أسا أنا وعي هذا كبد يوم وعي إسكنافة اوكي هاي كم اون جايز 5K سيلف كونفيدنس ايفريثينج كم اون جايز تلعب وقاعد تلعب ديسك هذا وقاعد بس بلين دان وكو جيدا ولاش ليتس دو ذس اكستيز او نو هارون وكو جيدا I am talking to you. Guys, look, it don't matter. Hey, قف مع الله هذا شاش سيدنا. أنا وحاس ما قدر. I'm talking to you. The last 10 seconds. Snap us. The last 10 seconds. عيارة. هاي. 5 seconds. Nope. Ah, we're so dead. Fear bent is fear bent. Fear no, bent. No, no, no. Kambala, we're so dead. Like, we're Dina Suasha. Nah. Wallah, that. Oh, believe Grana. Say, Wallah. No, why a game of Gudarana? Why a game of Gudarana? I mean, we did. Fear. I'm the game Kalasotalbo. Nope. Nope. What? I saw that game. Game's it's over. Game Kalasotalbo. Fairy. Had the okay. I would guess okay. Arush. Ha. Had the Naga jalad ma ninkil me karad. Naga na jalaya. Ha. Maya. Mahasmele de ninkil karad. Naga ni ajala de ninkil karad. Ha. Mahasmele. وحاجر وحيالة في ربضان او اي دمرك رك اي ركا لك اقرر عانا جركو ده ايه وحي ننكاس كلا اللي اقرر عاي او ايقفي عنا دي اسكو دي لها انا كقفي عنا ده اساقا سي مركاس قبر دنب اي سويل كلا فعي ايس اقرر عين الان فير دمرك ويد دمرك مركا واحد جوز قريسانا ينقف جوز قريسانا يعني reality ee ku juus gareystaan ciyaar qof uma juus gareystaa laakiin ninku waxa laga yaabaa weeyte inuu iska ciyaaro oo wax horo juus gareystaa laakiin gabadha if she wanna choose someone she wanna make sure qofkii juus gareysan isma faad okay yisir qofku wuxuu sameeynaa inaa ku fiicanay samo waraba hadduu qof iga fiican yahay ee raacay asudayla inaa waraba hadduu qof kale hadduu qof kale hadduu yahay and hesai or like a model or like you know wah or like oo gabdha jicelin hadoo sameeyna oo ka fiican yahay like adoo xasma ka dal sameeyle ma ka fiicnaa leh jawaabti miiga leh ana su'aash wa fahmi ha orte heesay iyo iswal walaaq iyo model iyo qababac waxa uu arko hormar orto qof jahil ah قف وحي أساق الله أبوري إي قيمه إلهي أويالي إي قف نمذ إلهي أوسيي إي سبب تأدوني ذا الله كان جاهل كأونا أرت أرك ورمر يقولوا أرك أرت غفك صحيح هدي دعضو إنو قف هاسو إيو إسك الدوريك إيو فاتا دقس قف إنو قف إيقراعو وإنا النقضا قف إيمان له قف كاسينو سقف كيقب إهمبو إسكو إيمان إنان إسكو درجي إنان إهن أنا أدي بين وكو شيء كرا أدي بين وإي شيء كرتا لكن لا سبحانه وتعالى بين نوم الشيءين قف والبقف كيس الله سبحانه الله أهانايو كي مودل الله أهانايو كي وناكسنا نقف وناكسنا الله أهانايو من كده قف إجرا قف مودل يهسا يجينا دو إجرا قف كاس ليفل كي ما بأهمه إلهي إيه ما بدور بمفاد صح now you get your but like أدو حد هذا like wax oo qof wax iga raacde qofkaas wax ku fiican yahay wa ka fiicnaana so like waxas ma raac ismo ade waxas
ficnaan karaa inuu iga yimaan fiican yahay, inuu iga taqwa fiican yahay, inuu iga xishood fiican yahay, inuu iga muuqaal koray, inuu ilaahay iga dhow yahay, qofku waxaasuu iga ficnaan karaa. Laakiin waxa dadka horumarku arkaan, ani horumar maba uu arkibo. Meeqa maanta ka codkarsanahay oo waxa iga sameynaya ani aanan samaynin? Meeqa iga cod liidato oo waxa aniga ku dhiiranayn ku dhiiranaa oo iska hadlaya? Kuwa codkooda xitaa fasiixi bay sheegay la aqoonin, waxay rabaa iska heesay, waxay rabaa iska dhahay. You understand that? Yeah. أنا مركي سؤال كويديناي. إيه. و one question يا one answer أبا لكن answer كو you can explain وكهذا اللي حنا. إيه. وح أقوين وح أقوين إيه هذه أقف وقف في عناكرة محاوي هذه كم بالا what is the biggest thing that you can be better than someone. The biggest thing. Dinta. Dint Islam. Thank you for answering me. Qofka adiga ka diin fiican ma inuu mudnaanka leeyahay u fiirinay mise qofka diin xun u maleysa inuu mudnaanka leeyahay? Kan oo when? Kan dint kuwen. Ka diin fiican. Ha. Marka mar walba oo wiilka akhlaaq badan ka diin fiican oo gabar ee ka doorato inaa ciishootid oo isradhag iska dhigtid oo boorka iska jaftid oo waxa la raa sidoo ninkan kaaga diin fiicnaada aad ugu fikirtid oo diintaada ku adad gaartid aad la rawaa. But like I know diinta sida oo like oo diinta wax mu barnoos diin oo adoo diinta wax barnoosa sa gawda oo ku heli lahayd. So that's gonna be a problem. No, of course. Sidaa gabar ku heshid inaad diinta u baratid, sidaa maqaam ku heshid sidaad inaad diinta u baratid, sidaa magac ku heshid inaad diinta u baratid, sidaad macna shicib ku heshid inaad diinta u baratid, sidaa madax ku noqot inaad diinta u baratid, waxaasoo dhan diinta islaamka ku ogashahay. Fiiri, haddaan nasibiyad raadinay, wait. Haddaan nasibiyad raadinay diinta karaadi, hal mar. Haddaan nasibiyad raadinay diinta karaadi, haddaan wax ku qaraabinay diinta ku qaraabo, haddaan magac raadinay diinta ku raadi, wax kasta diinta ku raadi, because ma jirto guul ka horeyso iyo guul ka dambeyso iyo guul ka sareyso diinta ma jirto. Ana haddaan maanta dhaho, gabadhaan ma lagu siinaa ilaa inaa quraanka soo baratid ee aan bac boqol toban afartii quraanka soo barto kadib gabadha la siiyo darteed hadda u bartid ani taami u qaadanaysaa bee markaas duqaa noqonaa quraanka yaa markaas ayada duqeyb noqonaysa wax dhalaysa marka intaa ka baranaya ay okay you want water Okay, it's fine. You can sleep. Firi, Quran ka qofka aanan u bilaabneen oo wali Quran aanan baranin, hadoo maskax fudud yahay Quran kana ugu laba sano ku filan. Hadoo qofka Quran kora u soo baratay 6 maanta ku filan. Lix bilood ku filan, ma faan? Ana Quran ku adamay 2 times. Like long time ago. Then you can repeat again. Inshallah. How long are you USA jogta? About 25 years around there. 25 years, my American joke that. Will you say that? Maha, Khaldan. Of course, fear. Ani Samia. Ani waha ka Khaldan mafu kudin be. No, he said, "Wahana tah." Like, wahai diga sa wahana. My willing sa ma tah ang kudaan mo kuhanin. Say, what does that even mean? What does that even mean? Mahakaw dahas. Sana. I will answer you. Anak kusha ya isub. Okay, ishek. 25 years American joke time, but you still lying. You know, people in America they don't lie. Kofol ba bench? American ada tomo sini joke tip. The only person. Bench we wahweni kulo nakan ebik mashege isin. The only person kof bench shegin. Wa perfect jada rasul rasul yash ila sadir ya ashabta bas mukan muslim naqadan bas after that also that ko actually 21st century dadka joogdan baana sheeganeyo mukujo shaagaad waxa ku dhirabe ha ishek people in America ina iyo ku amaanay ma ahan laakiin people in America waxyaalo waxa jira dadka kale ay kaga duwayeen first of all
they always watch their time. مر والبوقت هو ذي كفكران. They always watch what they do. They don't lie. Even if they lie, they don't lie like offently. هل مر دقيس؟ Okay, hi. Third thing وحواي وادت very hard workers why. Oh, أنا عم رأي. I'm happy all the time. You know, smiling. I'm not talking about happy. Huh? The more you stay in USA, the more you try not to lie. حتى USA واحد بدن سي جوكتد. حتى هذا الكاي وصية رانا. قفوا عنا قاني بيزي أو شقي يدن إن الله منكم مشغول صنع. بيزي سكي عنا قاني مفهن. وقت أقف بين وشي تدي قيانة إيه وحسنا ما برباني يسدبو. صح صح صح. I agree. You understand هذا؟ You have a talker. So, oh my God. بنت أي شغل سوي شيء إن USA كعصبتها. How long أجوكت هذا؟ I can't tell you how long, but not that much. Probably like under 10 years. Under 10 years, I joked. And I'm going to say, I'm going to say, I'm going to say, no, like, it's a fun guy, though. Under 10 years, I joked. I'm going to say, yes. I bought that time. No, Benji, I'm being for real. Ani Maya, ani under 5 years kora kangari. No, okay. Bemushego, I'm serious, wallahi. Okay. Sanat ke kangari. Why? Why do you care? As my arosis, maa, as nagmat. Maya, ani mu arosa, kawaran ku darra. As my arosis, sual kuflo bedi maa. Maa, ani ang ku arosa mena fera ina gajbi marta. ما هاي وديني سامرك واحد واحد ما على نمط ويدي ما هاي وديني قبر ما يقدر أيده هذا ما يروس قبر ما واحد هاي وديني سا ناق ما يقدر سا ما يا وا ويا كنافة لك ويا لا لا وهم كويديا إيه إيه سنة كي ما تيجي زي نا next question. A buster, my man. No way. A buster in the building, my man. Tell the truth. You're only there. Nah, not really. Not really. Well, like more than that. More than that. More than that. A buster. How's Minnesota, man? Okay. And Firi, Mekasana Jirta. I can't tell you that. Adi Mekasana, Mekasana Jira. Adi Ishek. Hajirta 22, 24, yeah, 23, somewhere there. 20 what? From 21 to 24. 23, 22, 24. That can't come out so good. No, you tell me. 25, Majirta. How soon are you going to? Nah, 3 years I can win. Are you Carlos? Me ask you, can win? 3 years. No, 3 years. Ask me, can win? Me say, can win. And 3 years, are you Carlos? Can win. معنا داد أو يوروب أو كجوج مكويديو يعني. نو معه دا ي ستانت كان له معه 3 years بس كوينا. يبكال فودي معه يعني بنت كده يبكال هو يريه. وأو حودها like وسوا عينا وحودها دتك حملها هنا دقها like وحودها like. داد إذا شو داد يقسمين مكويديو داد إذا تو شو داد يقسمين أنا يراه. نو look نو هو إيشي لو هو إيشي أو إيشي أوكي. Okay. Like had you know Markovka or like two marakte a gurigis asoyer two gurigis imagine or like or hakavijri like anaha or mesh or guri losaro kar so like man bu ava so mank dumbo like family is sheikh halal.